munaasabadduna ahayd madal ay ka muuqatay qabanqaabo si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu caleemay saarayay suldaan barkhad cabdi sheybe waxa munaasabadaasi ka soo qayb galay 66 xubnood oo ka mid ah madax dhaqameed isaga kala yimi dhul badan ay Soomaalidu degto goobta lagu caleemay saarayay suldaanka oo ahayd hotel balaas ee gudaha magaalada burco ayaa haddana waxa goobtaasi lagu soo diyaariyay astaamo ka tarjumaya dhaqanka dadka Soomaaliyeed waxana gaar ahaan gudaha hotelka ka muuqday xoolaha kala duwan ee ay dhaqdaan dadka Soomaaliyeed sida fardo aw raran ari geel irmaan iyo ciyaaro dhaqameed muujinayay dhaqanka dadka Soomaaliyeed goobtan waxa ka hadlay madax dhaqameed ka kala yimid geyga ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed siyaasiyiin ka socday xukuumadda iyo xisbiyada Soomaaliland dhamaantood waxay hambalyo u direen suldaan barkhad cabdi sheybe imi garad kulmi oo gaaminaya ka yimid kilalka iyo ka nooga yimid ensool iyo ka nooga yimid sanaag dhamaantood meel kasta ha ka yimaadaan iyo noo soo amray nasoo shamiray nasoo sharfay caleemasaarka noogu yimi ee nasoo weyneeyay waanu mahadnaqaynaa suldaan barkhad waxaan leeyahay ku dayo chiefkii hore Ibraahim Sheybe ku dayo waa run waxaan ka nimid jijiga waxaan u soconnaana waxa weeye in barkhad la caleemasaare keliya u maanaan socon waxaan u soconnay walaalnimada iyo ehelnimada ay dadka Soomaaliyeed ay wadaagaan doonka beesh way soo qabatay laakiin waa suldaan Soomaaliyeed waa suldaan Soomaalilana waa suldaan reerka doortay ee aadan madooba ah marka suldaanku inuu kor isku dhigo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu Soomaali u suldaan u yahay inuu Ilaahay garabkiisa ku galo sardalada waxaa kaa qaada baa la yidhi saddex waa kaa qaada waa gacan guran guddoon jilicsan iyo gar eexo waxaa loo baahan yahay gacantaadu inay laabnaan guddoonkaaguna inuu adkaado waxa weeye gareexana aadan qaadin suldaanka cusub in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xilka maanta loo magacaabay ee loo caleemasaaray uu Ilaahay u fududeeyo maalintii aniga la caleemasaari isagoo caaqila ayuu ii yimiday isoo garab istaagay anna maanta waxaan hiil iyo hoba la garab taaganahay isagoo suldaanka maanta halkaan u fadhina ku caleemasaarayo hambalyada waxaan leeyahay suldaanka cusub aynu maanta halka ku caleemasaaray suldaan barkhad hambalyo hambalyo mood mood hambalyo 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 mood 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 waxaan leeyahay xilka garashadiisa iyo gudashadiisa iyo isku adeecidiisa Ilaahay ku fududeeyo suldaan barkhad inankaan abtiga u ahay aabihiina abtiga u ahay chief caaqilkii adeerkii ahaana uu odayga iyagii ahaa oo oday SRM jabhadeed ahaa mid burco ahaa waanu ku ducaynaynaa waxaan leenahay ilaahay boqortooyada saldanada ha ku hawl yareeyo in ilaahay xilkaa ku fududeeyo in ilaahay uu noqdo mid saldanada aad ku biirtay adigiiyo beeshaaduba aad beeshaaduna mid ay kugu karaamayso adiguna aad ku karaamayso ahay inaan halkan ka hambalyeeyo suldaanka cusub suldaan barkhad cabdi sheybe xilka loo doortayna ilaahay waxay nuga baryaynaa inuu ugu fududeeyo subxaanahu wa tacaala ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu caleemasaaray suldaanka da'da yar ee barkhad cabdi sheybe oo hore u ahaa jiif caaqil waxaana uu mahadnaqay cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadaasi mahadnaquun waxaan mar labaad u mahadnaqayaa waftiyada ay kala hogaaminayeen garaad kulmiye garaad wiilwaal iyo garaadada suldaanka guud ee Subeer Awal ee hogaminaya waftiga Baroodi Jeec ka yimi suldaanka ka yimi Sanaag suldaan Cabdullaahi Guuleed salaadiinta gobolka kuwa saaxil kuwa awdal intaba waxaan ku salaamayaa mar labaad salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaat suldaan barkhad cabdi sheybe ayaa ku abtirsada saldalad soo jireena oo dhaxlay maxamed mataan gabalax aerial tv burco